waa shirka bilaha ah ee adeega kaalmo sharciyeedka dalka. Bishiiba mar ayaa la qabtaa, waxaana maanta magaalada Muqdisho ka furay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Wasiirka cadaaladda ee garsoorka mudane Xasan Xuseen Haaji ayaa shirkan maanta u furay kadib waxa uu bahda cadaaladda oo kula dardaarmay in ay si hufan uga doodaan qodobada muhiimka ee horyaalla, isla markaana laga soo saaro dood muhiim u ah garsoorka dalka. Wasaaraduna ay dhageysan doonto. Wasaaradda Cadaaladda waxay ku mashquulsan tahay in ay diyaariso shuruucdii dalka. Shuruucdaasna waxaa ka mid ah sharciga, kaalmada sharciga oo legal aid loo yaqaano. Sidaad la socotaan, kulamo joogto ah ayaan yeelanaa, waxaan ka wada hadalnaa sidii loo heli lahaa kaalmo sharci qof kasta u heli lahaa. Mudane Xasan Xuseen Haaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu diyaarisay sharciga adeega kaalmo sharciyeedka dalka oo uu hadda marayo heer gabagaba, isla markaana dhowaan la horgeyn doono golaha xukuumadda baarlamaankana loo gudbin doono. Waxaan diyaarinay sharciga legal aid la yiraahdo kaalmo sharciyeedka. Sharcigaas oo hadda qabay qoraalkiis hadda la diyaariyey oo wasaaradda diyaarisay, wada tashina ku jiro. Aan rajaynayno insha allahu in la geeyo golaha wasiirada, kadibna hay-ooyinka ku shaqo lahaa baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaa laakiin horey usoo jiray kaalmo sharciyeed oo hay-ooyin bixinayay. Intii taas laga gaarayo oo guddigii ku shaqo lahaa oo sharciga sheegay laga dhisayo, waxaan u baahanahay marka nidaam aan ku wadno kaalmi sharciyeedkaas. Taasa loo baahan yahay maanta idin dhan inta u joogtaan inaad ka wada tashataan. Wadatashigaasa marka inta u joogtaan, marka insha allah wasaaradda wixii afkaar ah iyo talooyin waa soo dhaweynaysaa. Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ayaa waxay dhowaan ahaanba ku hawlaneed sidii loo horumarin lahaa adeegyada garsoorka ay bulshada u baahan tahay, iyadoo shirka maantana uu qayb ka yahay wadatashiyada barnaamijkaasi lagu horumarinayo. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.